تركي هو حنا كرو شيء يا حديث الصبو يا حدشو يا وارو مدة دوري ثمان سنوات ودي أسامي الأذكياء دي ده وحن قرن ما هاي إنك استوت ما أنت دورت لبعض وعي ده بدل هاي نيتو إنك استوت دوري توكي سلوك دبي أذكياء هرمر أيضا هي قلب هي تكنولوجي أنت ما هو حكاه وين ربيتان كاستعمال القرن الله يخوي عليا وحارض عصب تركي وده على ما يا إنه حمر قلب تاجر هذا يد ولديس كل بنت حمر كسهرة ودرها دلك يسكر حركية دولد بربارة وحي كده يا شاد درها دلك محو استعمال الآن ورضى على ما يا أو قرب سينا يا دولد حمر وحوي Soomaaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xudxudanayay wax mar walba wuxuu ka waayay inay ka soo liicdo ama ay u dhagan walaato in qaranabada Soomaaliland waxaan ahayn laga wada hadlo isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo xabad Masar la dagaalanka Soomaaliland inay qaran noqoto ay xamar inay ka mid qoto ugu dagaalamaysay ciidanka uu soo direyso horta waxa uga baahan rafax inay furto oo u furto deeqda caalamka sidii walaalada Falastiin oo xadirtay ku dhacayna afartanka kul ugu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weeteenayo inay taa wax ka taraan baahay ta Soomaaliland soo gaarmay waxa loonahay Allahu manajeena ciidanka masaarida ee la keeri doona xamar dabka uu ka shidi doona xiiq dheeraad doonana iga qoro waa la arki doonaa maanta walaal maanta Soomaaliland waxay maraysaa dhinac walba meel aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo adduunyadu dhib ma weydo dalka iyo qaranku dhib ma waayaan qoyska aroorba aabiyo hooyo way kala hayaan dhib bay ka hortagayaan dadaal bay wadaan ay ubadka iyo qarankooda mustaqbal ugu sameeyaan qof waliba da'u yahay ba ahbeenkii wuxuu saxdaa isagoo barita hawl iyo qabyo u taalo oo inuu taabuxiyo uu ku sii saxdaa aroortii salaadina ku soo kalaha qar waliba uu hayaa wax caqabado hor yaala iyo guulo u gaara anigu soo waxaan leeyahay Soomaaliland muddo dheer oo ay halkan ku jirtay oo muddo aad iyo aad dheer guulo waaweyn oo Ilaahay siiyay ayay heshay waxaan ku heshay midnimadeeda qarannimadeeda waa qarnimadeeda oo u muuqday yoolkeeda wada adeedkeeda oo ay u halgabayaan ayay ku heleen wixii carqalada taagan taasay ku xalin doonaan hadii Ilaahay ilaaho hadaanu soo noqdo maanta carqaladaha jira oo aan mid iyo laba ka tilmaamo waxa jira carqalada waaweyn ta koobaad waa amniga qaranka Soomaaliland maanta dagaalo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay inta aynu jaarka nahay oo gaarsiisan in Soomaaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhan ku kala qaybsan yahay in taageersan iyo in aad iyo aad ugu colowday maxay Soomaaliland heerkan u gaaraysaa ama ay qaranimadan ugu dagaalamaysaa oo ka filayay Soomaaliland inay ka adkeysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka rugto oo ay xajiso waxaan is aqoon qiimaha iyo jacaylka qofka Soomaaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooyo bini'aadam kale aanu talaysa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooduba maalmaha waxaa xoog socda shirar dowladda Turkiga hoggaaminaysa oo ay xurufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda xamar ee taagta darare waxa la yaab leh in maanta jibcada quruba ka xaysa saaka iyo ilaa weeya saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la oran jiray uniform imkana aad si la yiraahdo ee caalamku ugu deeqay dhab muddo ka badan 20 sano oo waqtigoodi dhamaaday oo ay ka daareen ku yii lacagta siin jiray oo ay ugu horeeyso midowga Yurub oo ay ku xigtay dawladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ay ka daareen
بريانسكا أي كشوبين وحنا كسب حوايين إن عيد ماذا وقت يقعد صور لو هذه لري هاي هسيتشو غير أنت عيد بتشلو هلاي لما الدولات بقى بلان قاضي إلى عيد كذا ريان أي كوجر تاريخي هي سوماليا أو أي يو إسكودو كيري دوران كورا إيرالين دوران إلى سيتشرتو دولة حمر لما الدولة وتركيا هي جيبوتي وحارد عصب تركي ومحوطة لما يا إنه حمر قرب تاجر هذا إيه دولة ديس كل بنت حمر صهرة ودارها هدل كيس كل حركية دولة بريبانة وحي كل ده شيء دارها هدل كيس محوط سومار الآن ورد على ما يا أو قرب سينا يا دولة حمر أو حوي سومار الآن أنتي وشوقي يمددي وحذر أي وحمر والبوح كواي إنه كسر لعذو أما أودك نقولاته إن قررنا بذا السومال الآن وحانا حين لقد وضح الله يسوون الحب دوري إنه إنه عري حمر هدو عقلي تالقوا تركي وحانا كروا الشيقية حديث الصبو إيه حدشو إيه وارو مدد نوري طوان سنة ودي السومال الآن كهدي دي وحان قررنا ما أحين إنك استوت ما أنت دولت لبعض وقعي إذا بدأت هاي نيتو إنك استوت دوري توكي سلوت دمبي أت قاعدي خرمر أيضا هي قلب هي تكنولوجي أنت ما هو حك هو وين ربيتان كسومال لا تقرن ولا يخوي على ليا سومال لا وي كات كيس بنتوار أوراكرا وحي ويدي عد وركي إذا بنانك أوصارته ستيجي ستيتكي لا أنت كدم بيسي تقزم ما تكرع عيسى خبال وحديه دوسو ساري ويدي وحكات كيس بدنيد سومالي لاند وحي سومري وقت جيستي تريستي دبعت كمركي أي ذلك إذا كحر ريسي دولدي ظالم كل ورش ريسي أضر مركا دولدا تركيا يا مصر مال الهور أو رئيس لقى قاضي بان يلا إيه وأنا كحر ريا مصر لا دغال لانك سومااليلاند اني قره نوقتو اي حمر اني كمي قوتو او دغال مس عيدانك او سو ديريسو خورتا وها او باهن رفح اني فورتو او اي فورتو ديقدا عرب سيري ولاهود فلسطين او حضرتك ودعيره افرتك كل غو ديري سيدي خوله وير دخ غلاي او خره لو ويتينيو اني تا وخ كتران باهي تا سومااليلاند سو غار ماري وها كلون عديله دولته مصر او دولد وينه oo soo jireena iyadoo turkiga isku dhaqan yihiin meelo badan waa wada islaam waa boqortooyii soo gaabay waa dawladda qaabkooda dhismuhu wax badan u baahayay wax gaago haddana masar inta la hubo meel ay ciidan u dirtay oo tiri waa gargaaraya malaha odayaasha cirada la garanayay waxa ugu horeeyay ugu dambeeyay dalka la yiraahdo yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horeeyay 6-dii iyo 16-dii kamid ahayd mooyaan oo boqorkii marka meesha ku raagay la ridayay waxa loo soo diray ciidan masaariya dhowr iyo toban sano joogay mashkaladii uu ku abuuray ilaa 16-dii ilaa maanta waa taga taagan yaban waxa loo leeyahay allah manajeena ciidanka masaarida ee la keenay doona xamar dabka uu ka shidi doona xiiq dheeraad doonana iga qoro waa la arki doonaa maanta dibaatooyinka haysta waxa kamida cimilada isbeddeshay cimilada isbeddeshay way timid dadkay ku timid dhirtay ku timid waxay ku timid mayeeraha waxa aan naftaray sa dhagaxa iyo ciidda iyo mid lamid iyo bada isbeddelka dhacay macri karo wuu yimid waxa la inaga rabaa dib binaaadmeel ay meel joogaba aqaliyadii loola qabsan lahaa gaar ahaan waxaan ka midahay dadku aad u saameeyay waxaan u baahanahay inaan ka fakarro taa ilaahay keenay waa imtixaan labaad in aynu ka fakarro muxuu ino saameeyay aad ee togan maxaynu ku bedelaa ee taban tusaale yar baad siinaya dhirta dhulkeena ku noolay bal amurta ilaahay bila aadmiga iyada ka dareen badan bisha laga toddoba horeenteed oo inaga ku beegan abril iyo may akhirkeeda iyo abril horantii
dirta oo dhame waxay bixisaa man man kuna waxa weeyaan siirski wuxuu geeskaas u diyaar gabayaa galool qurac kidi mid walba dheh manka markuu dhulka ku dhaco siirkaas muddo dhowr iyo toban cishaa gudaheed inay dhibici roobna ku daado dabeetana uu geeskaa soo baxo wuu isbedelay daa cimiradii geeska mankii wuxuu ridayaa waqtigiisii roobkiina waxaa laga yaabaa inuu yimaado oktoobar ama sebtembar ama mar aan la filaynba maxaa inooga soo baxaya dhirtii oo sii dhammaanaysa miyaynaan karayn qof waliba agaarkiisa iyo intuu ag joogo geedka agtiisa manka tuuray inta la qaado midhaha siiriska oo meel qabow la dhigo oo biyare geedkii isaga oo ku jira inuu siirka dilaacay haddii ilaahay roob barku keenana geedkii la beeri karo lix milyan baa lagu qisaa somalilan dadka jooga haddii lixdaa milyan inta caruurta ee ka yar toban jirka iga reebo inta kale qof waliba hal geed mirihiisa qaado agtiisa eelu arkaayo maalin walba oo uu kaydiyo dee lix milyan oo geed bayna soo celinaa ama shan geed yaa bar bayna soo celinaa oo ku way cimiradeenu yaqaana ah dhirta aan cimiradeena aqooni markay dalkeena yimaadaan inta badan faa'iidaay lahaayeen male waxaa jira geed aan magaciisa la aqoon ana aanu aqoon soomaalina aan ahayn oo ku yaalay badankoodu cusbitaalada gobollada oo dhan iyo xarumihii gobollada ee wixii lixdankii ka horreeyay la keenay dhowr geed baa ka sii haray horta Hargeysa ilaa lix geed toddoba geed baa ka haray geedkaasi waxaa faa'iidada ugu weyn u leeyahy waxa gu iyo jiilaal waa doog waa geed dhuuxiisu aanu adkayn oo dhuux jilicsan oo laga qori karo wax alliya waxa maacuun guriga taalla waa geed dawo u ah xanuunka ilkaha ee suuska la yidhaahdo oo caleentiisa haddaad saa u qarinto laga yaabo boqolkiiba boqol inaan suusku dib kugu soo noqonin geedkaa burcaynu ku yaalla ayaan filaya waayo dhakhtar kasta iyo maamul kasta oo jiray uu yaalla Hargeysa wuxuu ku jiraa iminka oo ka muuqda dhowr geed oo ku yaalla qoraalka la Hargeysa club waxaa kaloo yaalla cusbitaalka Hargeysa wuxuu u dhow yahay halka tiyaatarka lagu qalo iyo baasha ilkaha lagu hagaajiyo laba geedo ka jooga dhowr geed guri oo shacabkaana uu ka sii muuqmuuqdaa marka taana waxaan uga jeedaa inaynu ka dadaalo aqoonyahan waayo arag bal sidii aynu cimiladu ula qabsan lahayd ta kale ku adiga waxa weeye xoolaha iyo ugaadha iyo nafluhu waqtigu u yaqaanay waqtigii ay samayn lahaayeen inay xooluhu tarmaan waa isla bilihaa sheegay cawrkii iyo gorayadii iyo sakaaradii iyo geelii iyo arigii dhammaantood waqtigaasay u diyaar yihiin inay tarankooda fidiyaan waqtigu isbedelaya waxaan aad iyo aad u faraxsanahay dad badan baa iminka xoolaha xereeyey oo haya waxay la mid tahay la qabsashada cimilada weliba waxaa aad u badan geela burcana way ku maqsantahay geela aad bay u xareysay ku dara xoolaha kalena iyo ugaadhaba sida aynu u weelaalahay iyo aqoon badan badan oo kale waxaa laga yaabaa xanuuna inaan qorina dadkii xoolahaba ku yimaadaan cimilada darteed taana waad ku baraarujinayaado waa hawrahaynoo yaal waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaarirkeena ah oo laba dhinac laga yeeli karo mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya taas waxaan koo gudbi karaa saynu horeba uga gudbi jiray dal kasta iyo qaran kasta haddii qaranimadiisa iyo qabkiisa la soo farageliyo waxay hawlaha gudahooda way dhigaan waa loo midoobaa waxa ilaahay mahadiya shacabka Soomaaliland inuu u midaysan yahay difaaca qaranimada Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan miyi iyo magaalo shaqsina shaqsi qaranka kama xigo qof waliba wuxuu u diyaar yahay difaaca qaranimadiisa labaatan sano ilaa soddon sanood hawsha waa ku soo jiray haddii la sii tiriyo ilaa afartameeyo ardayda maanta jaamacadda ku jirta waxaa marag madoora inta u badanay inay yihiin agoomihii aabbayaashood ama awyooyaashood u soo halgeeman qaranka ee ama ay ku naaf waayeen ama ay ku naafaaway ay ku naafoobeen markaa looga biqi maayo ninka aabbihii awgii intaa soo mareen
إنه ما أنت قارن نبدأ تركيسة إذا ولا احتجار بانتو نف إيه مسكح إيه حوار أنت ما أهرا أيوه شكيك قبل شلو تحسينه وحي سينا إسا كان سواني ذا إيران سومال لان عدو سوها ويسان كان هادي مركة قاتل حرعانا إلا يتالو أي تهي كبي دولو تاريخ أهان و أنا دي عدولين إن سومال لان لغو تيق تيق سان كانوا أم عدو تشبين كرانا بقول كيه بقول بان أمدكو أم سانا وحن كم ذو بكرة أن هروق مركة رأي دباتوين كعدو كبيح كرة إنك أو ثلاثة كم ذونه هذه أفكار مش هيك وادي مغراضية ده أو ثلاثة إنه بذاقه هذا إنه ثلاثة بذاقه تفرار قايم أنا يو قرا كرو مش هيك شرفت إني يقب كرو باباي لكن وإن ثلاثة اللي بذاقه يا أنا دافين حيدا أفكار قرني ماله وقرني ماله داوين وحن كم ذو بكرة إنك أو حوضي يالنا أو أن قف قف يقويس قويس وكلا بحنة ثلاثة وضي يارنا أو وحوض وذاقنا أو دلكينا خيرات كيسة يا عقلين يا حوقين مدينة أو اسكم مدن قلنا أو وحوض رسل عالم كوير قلو هدين الدقارة دي كلا قوقبنا أو ميل وربا قويس أما عيد الشيغاتو تقرن ما دي مرنما لبطو سالانة سينية مانت meel kasta oo tagto gobolka tagaa wuxuu ka mid yahay gobolada waaweyn isaga iyo sanaagii ee marka loo eego dadka jooga dhulka intiis badan ay banaan tahay iyo gobolada oo dhulka caalamka loo eego dadka ayaa ka yar dhulka kulka dhul badan oo banaan bay noo jiraa meel kasta nin baa oodanaya oo xoolaha daa qawdiiday hadii qolada deegaanka oo aad u mahadsan oo aad u raayay wasaaradaas deegaanka haddii istaraa ka qaadin ka soo sharciyay korkeena ummad dhan ba taageeraysa hab qabiiliya tee markaa waxay dhaawacaysaa qaranimada iyo nolosha xoolaha dadkeena qof walba in ku fulo ka weheraya laakiin waa inuu ogolaado dhulka la wada yeesho manafacaadkiisa manafacaadku taa qur maaha laba company oo shidaalka qodiyay noo yimid dalka oo maal galiyay mid waliba markii uu joogay xaaladii in la qodo ay ahaan la gaadhay lacag badan kaga baxday khilaaf dhexdeena ayay labadaba u socon waayay oo aad u liita wax yar oo minor ayuu waqti ku lumay hadalaha la cagri hadalaha la bilaab waxay imka soo baxday buurihii oo dhan oo mid walba la yiri nimca jiifto dheeman iyo dahab oo hoos jiifto iyo ciiro baarin tii xabadaha iyo dagaal baaba ka dhaca inagu waxay idin wadareenahay oo qofkii aqoon leh ama dhaqaalaha sharciga dawladda uu raaco oo haduu macda qodayo uu qodo oo haduu kalu keenayo uu keeno laakiin marka adigu burankaaga badiso ee meel gaabo wax ka eegto ee xudar yeelo weydo imika buuraheena waxa isugu yimid in aliya intii kooga ka shaqeyn jirtay ay kooga ka kicweydo barwaaqale cid kasta bari iyo galbeed latin america china india wadunde cid waliba way joogtaa qofku qof buu wataa way araga oo South Africa oo 100 sano dambeeyay dhab qodanay oo xooga oo ka xeelad badan heshiis roq lama gali karo qabiilo lama gali karo Soomaalidu isku dhawn baal meel walba inay meeshada noqoto oo ay ka midoobaan inay faragelinta laga yaabo inay dib noo keento ee macdan ah iyo khayraadka dalkeena inaan murayro dhexdeena cadu ka faa'iideysanayo cidina wax ugu weyn waxaan kaga bixi karaa inuu wax lahaano oo aw waran ka tagto oo tsayl aguri ka dhisan karto oo macdan ka baari karto oo kaloo ka qaadi karto oo ka seer ciibaado oo sanaag tago oo halkan dahabka aad iyo aad kala wareeriyay qaybta ka galo isagoo oo raacay sharciga qaranka deedkana aynu u sinaano qaran isku mid ah isu heeliyo wax wada lahaada cad goor iska wada jira taana waxaan leeyahay waa in hoos loo eega waliba dadka laga rabo inay taa hor galaan oo dadka aqoonta leh ee qoladiina qalin jabisay maanta ay ka mid tihiin wareedii ka furfurcoon mustaqbal kale ah ina tarooyinka aad iyo aad ugu dhigraataan baan soo jeedinayaa waxa kamid ah marka dhexdeena kubad leh tartan gabay dhe talade ama siyaasadde markaynu tartamaynana inaynaan darjeelin oo aynaan qoomin waxyaalaha qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu qiimaha ku leenahay maxaa kamid ah su'aaladu waxay tahay
نويلو هذا كذا عيف فجارك هذا عاي واجد قرف كذا عادي قرفت لما سوق وكان رجيت كل بعير كره قف وياه أقويها أنا شيخة سياسية هو قاعد لك حق كتيره كوكرا ودوريها هذا خدي مرك لهذا ي ترتك يرا نحلينا أي نتشبينه وح إنه أساسها أنا لهين قوي خدي مقرادية درج لا إنه هو قسمية إنه هو ترى وذاك بينونا قانعي أو أي كم متاعي لكن كين يدين تين يدد بدين أوكل دون نن كفرنشي أدي مقرادية دهستا إسكو دين منهن وحينا إن الدفرا إسكو ما دفرايو إسكو لكن منهن إنه هو حيرنا هاي ذات وارد كذا يقانو احترامه نكستي تو تشري يدي أبا يلا كتبوا هاي إيمان تلفون ما يعني هي إنه إسكو منهن وحرر هاي إنه أبو هويو ويل كاغا كبر دال سيديغا صدقا أييدا إن أبتغا إن أديركا حيدي حيال بيرنا دي فرنشك حيدي حيال بيرنا مركات دي مغرضة دي هدي انتين لغا بابيسو دي وحوي نوو يترين تانا إنو نكفي وشكالي نووات نباتين استوى قدر دالي سكو صوروني محانو كابحنا نباتوينك والله ويردو كريه وحين قبلنا قرن كان وح تربوي وحيلا وحيلا وحلا ينوك هنا دين تين يدق كان يوين قبل برين لما هدي نجس كان قنوا وح كلا وانا فينا وحن كسو جاب جين وحن أدو هم بريان يا دارير دا قرن شبيه سا وارد كود علم إذا كان معدة أنت كقاب قاتي مستقر في عنا وادي رشيلية وحين وبلنا قرن كان أين دافع عنه ترى وذا جين كنا قرنا iyada oo waqtigii doorashooyinka taagan yahay in doorashooyinka kana bidix xadaa ku qaadano qorigana iyo xoogara ku daafana qarankeena labada markeenu helo inagu isoo calaamsan horumar gaadho wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland hal fadhiyo qof